walaalkii nibaan u haystay muxuu wada ii fadhiistay waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku waana qalinkii cabdilaahi aadan cumar wayab markastoo cadow isa soo baahaystay ku hamiyaan soona qorsheeyaan duulaan ay ku soo qaadaan Soomaaliland si ay u burburiyaan jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay xoogga saaraan kana hawlgalaan si kasta oo ay ku kala dhantaali karaan midnimada iyo wadajirka reer Soomaaliland waana barta u ah bartilmaameedka ee marinka u ah si ay u dumiyaan jiritaanka qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba runtii waxaa yaabka yaabkiisa in shacabiga Soomaaliland ay u goglaan xariir kuwa mar walba ku hawlan dhibaatadooda iyagoon burkaba bahalka dayin isla markaana aan hubsiimo iyo dhugmo qoto dheer ku cabirin ama halbeega saarin heerka kalgacaylkooda walaalnimo ee aan dibnaha dhaafsiisnayn taasoo ah mid ka mid ah shirqoolada lagu khiyaameeyo dadka indhow garatada ah ee aan meelaha fog wax ka eegin taasoo ah sababta ay qaar naga madisi in dhalaana u taageeraan cadowgooda marxaladan hadda la marayo waxaa Soomaaliland u soo xaabo urursan iyo darisyadeeda ku kala xiga dhinacyada bariga iyo galbeedka oo intii hore oo dhan midkood in la waday ciyaarta gorayada balse haatan madaxdoodu ka baleeleen la dagaalanka jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo bilaabay ficillo cad oo ka dhanaha qadiyadda iyo jiritaanka qaranimo ee Soomaaliland qoladan xagga galbeed aan dariska ka nahay waxba kama oga masiibooyinka ay colaaduhu hullaaban yihiin waayo weligood may taabanin dhibaatooyinka tirada badan ee dagaaladu xambaarsan yihiin ee isugu jira burbur barakac qax macaluul dhimasho iyo dhaawac halka aanay kuwa og dhibaatooyinka colaaduhu sida Soomaaliland oo kale aanay ku degdegin hurin dagaal oo ay ka mid tahay maalgelin jamhado si khalkhal amni darro looga dhaxalooso xuduudaha la wadaago shacabiga Soomaaliland waxay ka fajaceen ficillada cadowtinimada leh ee waayahan dambe ay dhaqdhaqaajinayaan madaxda dariskeennu taasoo furka ku kicisay odayaal badan oo reer Soomaaliland oo dhacdooyin badan u soo joogay waxaanu oday ka mid ah waayeelka oo looga sheekeeyay arrimaha uu beryahan wado dariskeena dhinaca galbeed uu markiiba kaga jawaab celiyey beyd ka mid ah heesta uu qaadi jiray Allah u naxariistay Maxamed Mooge oo ahayd walaalkay nimaan u haystay muxuu waday fadhiistay nin abaal badan ku lahaa saaxiibkii ayaa markuu xumaan ugu abaal guday laga hayaa ninyahu sidaan kuugu lisay iigumaad hambayn iminka dariskeennu xagga galbeed ayay weedhani jawaab u tahay ficilladooda xunxun ee ay faraha kula jiraan maadaama uu iloobay halgankii dheeraa ee naf iyo maalba lahaa ee shacabiga reer Soomaaliland u hureen lana daba joogeen xilliyadii ay gobnimadoonka ahaayeen reer Jabuuti si ay madax bannaanida buuxda uga helaan gumaysigii Faransiiska maanta qofka taageera u muujiyay cid kasta oo dagaal kula jirta jiritaanka qaranimadeena waa qof diidan oo kasoo horjeeda waajibaadka uu dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 4-3 farayo muwaadiniinta reer Soomaaliland sidaa darteed waxaan xasuusinayaa shacabiga in maanta la joogo waqtigii aanu mideyn lahayn af iyo adinba si aan u difaacno jiritaankeenna dalnimo.